أفري لاتنك بيشا مارج ومالين تلو استي حسكا كورتاق عذركا قاحدا وسوين لوغو حس عالم كا هادبا مناسبتكو سابسان حسكا سي ايا لغو قبتي مقالة دا هرقيسا مناسبت دني واحكا سو قيب قلي وسيركا وسارة دا عافمات كسومان لان ديكتور سليمان عيسى كار احمد حقل التوسيي اقا سماها قود اي وسارة دا عافمات كا دخاتير كالكاليال يحمنا كلا ديوان او كاتر سنباها دا عافمات كا مناسبة داسين تاي سعوتي وحا لغا تشيدي هذا لك الدوان وحانا يراهدين واحد هو شك فريسة إن مارتي حالو قديمينا سيدا اللوة تعالى يوهي مكالكيني شايبانو قصور يوهي قسريو ولبا مو مايلا و تولي قصة يوهي مكسرو دجورو مقين كرو واحد هو شك فريسة حانوك MPR كان إن مكالبصة نوع إذا ما يستندد كي دولة دويري ولا شان تروح إذا ما يستندد waxaan ka tilmaamaynaa horumarka aanu gaalnay TV-da dhammaan gobollada Soomaaliland oo dhan ayaa soo furnay 18 xarumood baa fashilna oo shaqeeya 5 xarumood baan qorsheynay imika sanadkii hore ee 2014-kii waxa ay sirjis gareeyay dad gaaraya 2,607 qof ayaa sirjis gareeyay oo laga baaray xanuunka TB-da loogu dhaqmo waxaan hubaa inay fariinta ay wasaaradda caafimaadku gudbinaysaan ay tahay mid dhaqan gashay qof kastoo caafimaad ka shaqeeya wuxuu ka noqdaa hormuud sidii aan cudurada la kala qaado aanan u fidi lahayn waxaad ka bilaabi kartaa gurigaaga xafiiskaaga saaxiibka markuu qof waliba qofku kusii gudbin karaya goobaha markaad shaqada ka baxdaan maaha in laga xishoodo dhinaca kale wasiirka wasaaradda caafimaadka Soomaaliland ayaa isaguna halkaasi ka hadlay waxaanu sheegay cudurkani iyo qaababka kala duwan ay uga hortageen waxaanu yidhi qofka hadduu isaga shakiyo cudurka ha tago xarunta ugu dhow ee TB bilaash baa lagu baarayaa waa lacag la'aan dawaduna waa bilaash iyaduna waa lacag la'aan waxaan ku boorinayaa markaa dadkeennoo dhan in ay hadday isaga shakiyaan xanuunka oo calaamadiisa ugu weyn tahay qufac dheeraada inay tagaan xarunta ugu dhow oo iska daweeyaan waxaan halkan aada ugu mahadcelinayaa hay-adaha naga caawiya sidii aan ugu dabar goyn lahayn ama u tirtiri lahayn xanuunkaas oo runtii support kooda ama gacantayna siiya ay noo fududaysay noona hirgelisay inaanu wax badan ka qabano hoos u dhiga xanuunkaas isla mar ahaantaana nagala shaqaynaya sidii aan ugu dabar goyn lahayn dalkeenna looga waayi lahaa dadaallo fara badan oo kala gedisan baa ayaa hay-adahaasi noo sameeyeen meelo lagu baaro xanuunka oo casriya ayaa iminka la furay marka hay-adda WHO hay-adda World Vision Global Fund-ka iyo dhammaan hay-adaha kale ee naga caawiya halka PSR baa yana joogta waanu mahadcelinayaa Ismaan Axmed Ismaan Telefishinka Caalamiga Star magaalada Hargeysa.